دقالها كجرة قعنت هذا سيدا دو معمولان لهايد سيدا اوغو فيعان اي اد اوغا مردالين لهايد قياس تيسو انكستا او اي تهاي اديغو سيگار مركدو ايتيد انت قعنت هذا كجرتا ما انت سيدا اوغو قرح بادان اوغو فيعان اوغو فائدة دا بادان اي ان وح اوغا سو ساري كرايا انتا وسيدي وموضوع انو ان شاء الله ما انت كفالونا ينو So everybody, or the Kala Hawali was cigar and Kufi and then Mamul Kisa, video gonna eat and quit in Gary. So welcome. Welcome to SCS TV show. The Kala Hamantu, Mashallah Muduru, and that Badan Ayaka Abanaya, Mamul Humo, Kahaisata. حقه دقاله حق عنتوده لسو غليو اما صوبه غره او اي يكو شقيستان اما لو ديبو له دحو معموله وقرتين سو جايز ما شاء الله موضوع وحوين اد فائده بدن ان شاء الله وحنا دي كاودسنيه دمايست فيديوغا سي اد فائده دون ان شاء الله وغلا بحدان واي هي ان او هورين هرتا يعني قفت وح لسو ويديو اد شانل كيغا غوديهيسا social media هيك وجودهيسة وأنيق إسؤاله إيمانيان حقي نيك إيمانيان. so تد بدن دقالها أكل دودون ولا إيجا ورايستي. so واحد سير كل بدت كسنو حي إيجا ورايستن because والغي أبا إني فكر كقاتل إن المدافع عن أو أني رينك سو شقيني ما ملك دقالها. okay إن بدن ما مولة أيانها good project manager لعب بدنك عن تيد الصوغشو أو ما ملك هذا أن أمدح بنانا هاي إن شاء الله. سو واحد فرق بضن بضن أيام كفاءة إذا جالس تانا والله جايب فيديو إذا جي هرب بينت كم قشين. سو أنا خبرة دايدا ما شاء الله أديك سنة يا. personally أنا بو psychology بامبرتي يعني finances وما قلين شامعد لكن أقوم بضن بانو لا يحي because وان كسو شقي finances كين بضن بان كسو شقي وايدين شاغي مرايكن إن بضن وحناها executive and accounts manager أما payable department كالعكتو كبحضو project manager كودان هاسره and هال مليون دولار باق عانتي ذا بالكستو كبحي شرتي او ان مامولي شرسي او بحيسو هالكا خبرت فربضان بانكا هايستا هالكا ودان كمكانمي ايادان وحنا project manager دولة انجريسكا ايان او اها قفكا هالكا اوچوغا ارداقالو هو دوردن او مامولا يهولو هو دوردن so خبرت فربضان بالقولة يهي قايستا مركا ان شاء الله أنيجي حركة سيكة صعوبة أقوم تيدي إياه خبرة ده هيدا إياه وقتي أو سي personal أو شخصية أنيجي بقى أن أصابرتي إن أنا قاله هيدا ما مشو because بقولي ما شاء الله تبارك الله وشقي سنيي so أنا أن شقوين كابوين قبانين بقى أيام ما ملشر العك تيدا أنا بقى شق سنيي إلا يران تيدي ما شقي سنيي guys so الحمد لله رب العالمين so إن شاء الله خبرة دي وفلا أنا نكون عاون كري إن شاء الله oo aan dilo soo hor fadhiisto waahiya een dadku si kastoy u soo gudbiyeen su'aalahooda kala duwan ee dhaqaalaha ku saabsan markaan isku soo duuduubay waxay u badatay sheekadii uun farsamadii baa naga xun farsamadii baa ka xun dadkii si fara badan oo kala duwan baa uga xun tahay marka insha Allah waan soo koobayna dad waxay leeyihiin een salary day دي ما مشاهرة دي ما معمولة أقانو تدو حليل مركي كعنتي السوق شو مركي بوي كبا حيسة مركا واحد كل تدو حي كليهين دمر لقب قا كم يدو حي كليهين بيل كنا لودي بو فراها يجي بو كبا حيا كم في يعني أنا ورت واركي تعين كاس واركي حقا رمبا نو أركي دمر لقب أو ما معمول كل عقد أضيع وودي بو أدو وحن وتقرتين so guys ما شاء الله واحد نصوص وطوط بينا أمام الحمد لله مدة كلام مدة كل يبقى الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين إلهي سبحانه وتعالى أيكم هر له أنا situation إلهي ما بقرين أنا قف وحكسه ومر كان يرى يقول يا أبا هاي شوقي درير كاسم بريركم بدل ما شفونه وحلقنا يسا دلعنا عدي ما يدي بيننا يربانها لكن انتي دمبي ارتيد انت عن نقضي واللي ب يعني انا حتى جامعات قالوا وش قيسني وقرتين سو انا واني يدوي ذا سكاي برتي مامولكا دقالها العتي ذا سوكلا
حتى مركب كرسي دوا شقي سنة يعني هو سو ولي جي ميكي ولله الحمد تسنو أنا معوين كإلهي بكم تاي نين جبر وحك السكتة مرن ما نقنن إلهي أنا كم بري يينو يقدر يقو ملي هو وحن لكن أنا وحن شعل حرية دايدة ولله الحمد أنا شقيست أنا عروتي إذا بيشة أنا قري جي قد استي أنا معمول دقالة هيجا حر مدح بنان أيام كأهي أرمها ولي جينا كنترول ما أرق ولله الحمد إلهي من تاوغ ما هاد نقيا لكن دادك آن نصيب أويلا حرية النوع عاسة لب مالها وحبضن بعد دباقة من كرتان مانتا لغب بلعابو واد قرتين وايهي وحي نقصوا بلعابينا قايز كل لقين إن شاء الله اسكو وضو أيوم بعد أمريسان دروفيه نين كستوي كالتشاتة هاي رقاليه يدخلقين نينو كالتشادي هاي هادانو حلكي وضدي حلكة كل واحد نقول اسكم مد واي وان سوف وداي دي واحد نقر لغاي وضاد اوغو سهلا هذا وضاد اتران ترادا تلابوين كور وضو سي قادي كرتان مستقبلك لكن هاد سيدي واحد لو سحي لها بالتشوغة وفهمتين قف كستا دخل دي سو قليي هرتو كل ود الدوني هاي قف واحد لغاي ابو بيشا لن بقول دولار باك عنتو دو سو قشا قف واحد لغاي ابو شن بقول قف واحد لغاي ابو لبكون قف waxaa laga yaabaa 10 kun oo dollar oo dadba business yale dadba maaragtay shaqo taga dadba guriga jooga bi loo dhiibo kullu durufi dadku waa kala duwan yihiin adigii waxaad ku xisaabtamaysaa iska ilow umada kale iska ilow dakhligoodu intuu la eegi yahay qiyaas ahaan ha isku cabirin hana isbarbar dhigin durufaha dadka kale adigu duruftaada sharcigan yar talaabooyinkan ku طبق او استعمال ظروف تا هذا عديقة وحا وبوها رأيو في عن نولور الاربعين السميسي تهورتا اينا اكتو لعاكتا كسوغة شا بشي وا انتي كدب مركات قياستو انت بشي كسوغة شا وحا بلابا يسا اينا تقادتو قالين ايو ورقد قالين ايو بوغ اوكي بشي كو ديدا اما حلقة بشي اي لعاكتو كعانتا دا سوغة شو ما انتي سوغة شو وكوكو وادي وطاري خينيسا تعرفتو ما انت سيسوق الشي اوكي لعبتها واحد سمينيسا واد كلاقي بقايبينيسا اوراي ان الله المستعان انت وقوها الرئيسا وحو ان بقول دولار بكسوقات بقول دولار بسوق اللي بقولك شنتيس يعني 5% of $100 وشن دولار بقول كي وشن وشن دولار بقول كاغا دولار هرت شن دولار سا انت دوغر نحسارتو صدقاء كو نمبر ون ادغا هدي كون دولار كسو كشو كونتان كسي 5% صدقاء انو 5% كو اسكا سو قب صدي اوود دادت كو اسكو ميد ماها قف با توم بقول كي با توم صدقاء دي سنكرا قف با 20% صدقاء دي سنكرا وقف ايه تمر تيسا ايه وايقات تسالي 5% كو وقرتين ان محان وغصو بلا بهور تصدقو كده حسار لعبتي انت عمد وحكا لكو سمينين ولا ليا صدقاتو لعبتو وي بركيسا دادكا انتو ذا بدن وحكا دار دعسن ان وح اوران ايا محان صدقيا ما محان بحيا ما محان قفكا سيا اني جيبا يقوم في اللاي اتي تشوركا مركز ادوكو مركبا اتي تشوركا نوع عاصم ياشي كينتو واحد وقتين إن الباب بقى ضمن خير كارس وقل لها تسكحر حلي أوكي صدقة الباب بدا خير هو فرتا بركة ذي كوف ريسة ما شاء الله تبارك الله وحق عمت هذا كبحي وحق بضن أيوك سو قلية تاسورت وقاتي تور لربا إن لغو نولادو مركز تبا وقرغينا دحدينا ينولوشينا دحدينا وحق مركز تاين وحب حنينو وايو متك لا ترتدتك أجانب كابا يلاحدا when you give something اما يعني when you get rid of something قولي قايق وحبابات كسارتو ميل باد برنيسي something better will come and take its place وحي اد حالكا كاكعيسي اد كسارتي وحكا في عنا يا ايمان يو بوس كودي فريسان يا تاسنا وحقيقو والله العظيم تدكا اتشانبكا ببدأ آمسل اسلام كنا مركز بحسو وحكفي عن باب السوق لي حديث كحتى وحول النبي صلى الله عليه وآله وسلم قعدت وح بحساس الرئيسة
gacanta wax qaadanaysana way hooseysa. Marka adigu markasta waxaad noqoto gacanta sareysa insha Allah. Okay, bixida hala badiyo guys, bixida hala badiyo. Anigu aad baan u jeclahay sadaqada. Ma jeclina ka hadlo, ma jeclina iska sheeg sheego, weligeyba waa sadaqadaysanay. Sadaqadu waxa weeye mabda' aan ku noolahay ee aan cid kasta walilaahi alxamd cadow kasta kaga tiirsanahay waa sadaqada. Balaayi xijaab weeyaan weligey wuxuu sadaqan ku jid mariyay aanan sheegi jirin. Allaahuma bal aan ka qosay allaahuma beri laygu soo diray anu mayhi dadka galgala whatsappyada gruubyada iyo waxa, laakiin beri baa laygu soo dartay kuwan qabiilka maaragtay ee beri lugta la ii soo geliyey. Dee waan yaabay sadaqa la bixinaya baa layidhi horaan kasoo booda waa bixiya, lacagta ugu badan waan bixinayay anaa bixinayay. Waxaan arkay dadkii inuu $10 bishii laga baryayo iswadanabaya. Hadda wallaahi qaar shaqeeyaa ku jira, qaar businessyo haystaa ku jira, $10 waa lagu xiiqaya. $10 xilligii bay gaadhay soo bixiya, soo waa la iswadanabaya. Ana boqolka midooba saa u dhigay. Berigaasan wisuuso waan yaabay sadaqadanu waa maxay la wada arkayo. Makrafoonka loo sito adigu iskaga baxay gruubyada ay micnahoodu waa fahmi waayo, waa ka wada baxayeen. Midna kuma jiro, cid dambena iguma soo darayso. Dadkii gruubada ay ula jirayna qaar badan baa halkan iga daawada oo barnaamijka la socda. Waa salaamintihiin. Marka guys, markaasun baaban iigu horeysay sadaqo banaanka iga baxda oo layla arko. Waa la qarsada guys sadaqada. Gacantaada midig waxay bixinayso, gacantaada bixinayo waato maaha, waad garateen. Marka wallahi waan soo nacay horta mabda'a sadaqadiiyo la arkay makrofoon laisu sitaa. Haddana munaafiqnimo fara badan baa meeshii ka jirta. Waxba la qabanayaaba lagu odhanaya, waxaan ku ori ma garanaysid micnahooda. Calaa kulli xaal, ina waxba inagama gelin nolosheena inaku aynu u talino. Qof kastoo taada adigu ka tali, sadaqadaada yar ka dhex saar horta meesha. Waad fahamtay? Ma ka saartay maxaa ku saaray 95% xoolahaagii? 90% ka saarintaa, 90%ka nolosha ku maamul reerka iyo guriga. Haddaad kiro bixinaysa, haddaad leed bixinaysa, haddaad biyo bixinaysid, anything, rent, utilities, food, cuntada, gas, shidaalkii gaadhiga, installment payments haddaad gaadhi leedahay haftaad ku bixinaysid, insurancekii, waxaasoo dhan ku kabargaray 90% lacagtaad soo shaqayso. 95% way baxday, 95% baa inaga baxay soo maaha. Maxaa soo haray? 95% baa soo haray. Waad garatay? 95%ka horta ka dhex saar 20% ilaa 25% meelaha ka dhex saar inta waxaad ku rideysa meel savingska. Lacagtaas waa lacagta barkimada laga dhiganayo xilliyada duruufuhu adag yihiin. Weliba waynu u soo socona wiji kalaa loo samaynayaaye. Waayo savings account ku guruuno bishii intaa yar iska gooyo uruuri waxay tarayso ma jirto. Marka taana waynu farsamayn doonaa insha Allah, waynu u soo laaban. Maxaa kuu soo haray? Kaba aynu nadhahno 100% labaatan baad ka saartay soo maaha. Maxaa soo haray? 95% baa soo haray. 95%ka adaa iska leh, adiga iska leh daryeelkaaga. Meesha inuu ka baxo maaha. Nin haddaad tahay, gabar haddaad tahay, 95% mushaharadaada ama dakhligaaga isula hadh adigu. Waxaad korka ka marsanaysid waxaad u baahantahay kuu gaara wixii adiga ku anfacaya ee baahidaada gaarka ah. Waa inaad wax ugu talo gasho bil kasta. Intaanan kusii fogaan mawduuca, aad baan uga xumahay duruufaha dadka ee adag ee aan u asmaxayn ba inay wax kala qayb qaybiyaan. Waddanka waxaa jooga dad dirqi ku nool oo baktigu xalaal u yahay dee tusa say Soomaalidu tiraahdo. Aad baan wallaahi uga xumahay. Laakiin dee su-aasha horta waxay soo weydiiyey dad ladan oo shaqaysta oo farsamada lacagtu ka xun tahay. Dadkaas ayaa fiidiyooga noogu tala galay. Marka dadka aan dhaqaale fiicanba haysanin oo soo gala oo dirqi ku nool, walaalayaal idinka idinkama hadlayo, waana ka xumahay duruufihiina. ilaahayna insha Allah faraj khayr qabo wuu idin furaya. Laakiin laftigiinu wax baxsada hayso odhanina
ظروفهاaga adag waxba ma haysatido intan yar kuguma fila inta yar sadaqo ka bixi oo niyad saafi ku bixi iyadoo 10 jeer laabay kugu soo noqonaysa aamina mabda aas wa mabda ilaahay wa barakada sadaqadu ay keento aamina oo ku noolaada wad garateen waayahay hadaynu ku noqono insha allah xisaabti intaasna aday sulaha reeshan iyo 20ka shan iyo 20ka waad garatay waxa doonto ku samee fakahaadkaaga iyo noloshaada weeyaan okay hadaynu ku noqono 20kii savingska aniga waa iga talo dadkoo dhan ima sameeyaan sida 20ka savingska anigu waxaan samayn lahaa ma eegteenu 20 boqolkiiba 20 meel ku ururi markaad gabowdo wixii waxba ma noqonayo wax fiican ma noqonayo okay ururiskiisina waad ku dhimatay lacagta waa la shaqo geeya boqolkiiba 20kaad ka jaraysid xoolahaaga shaqo gee suuqaha gasho soo rogroganto ha kuu soo shaqayso wax la iga shaqo tag kaba soo qaad qof aad dirtay oo tiri waad iga weynaatay waxa shaqo tago faa'iido soo xare marka investment baa lagu sameeyaa lacagta meel baa madaxa loo geliya waa maal geliya meel ay faa'iido soo saarayso haddii ilaahay ka dhigo anigu waddankeena shirkado fara badan way jiraan oo la maal gashado waliba kuwa cusub way barnaayaan shareska laakiin labada ugu waaweyna hadda waxa weeyaan Telsom iyo Somtel labadaas masha Allah ugu fiican uguna waaweyn lacag fiican soo saara waliba Somtel sanadka hor bay bilowday waxay bilaabeen 2020 gii bay bilaabeen samaha May 2021 kii bay bilaabeen sorry Somtel Telsom laakiin in badan bay socotay soo Telsom lacag fiican bay soo saartaa masha Allah tabaraka la faa'iido fiican bay soo saartaa wixii aad gashatay boqolkiiba 35 faa'iido ay sanad kasta soo saaraysa masha Allah marka ala kulli xaal guys lacagtu weena saa u kala qayb qaybisaan waa fahamteen oo wixii aad la socotid bilowgii ma idin ku oor mushaaradaad markaad soo qaadato qalin iyo buugis soo agdhigo intii ku soo gashay taariikhda qor wixii ka dambeeya waxaad samaynaysaa waxaad qoraysaa shilin kastoo kaa baxa halku ku baxay leerkii intaasan ku bixiyey cuntadii intaasan soo siiyey biyihii intaasan siiyey waxaan shidaal intaasan ku shubtay wixii waad qoraysaa sababtaad u qoraysa maxay tahay bishu markay dhammaato waad akhriyaysaa waad eegaysaa hadday halkaa ku jiraan wax iska maala yacniyo laga maarmi karayo ka saar bisha dambe lacagta meel kale faa'iido la gasho haddaad doonto tanad maal gelinaysid ku dar marka maxaa la rabaa wixii aan daruuri ahayn ee aan loo baahnayn in laga saaro meeshii marka haddaanad qorin xasuusan maysid okay every single penny kumbaniyadan usoo shaqaynayay ka baxa waan ogaa invoice buu lahay waan qorayay invoice buu lahaa marka penny every single cent baxa waan garanayay halkuu ku baxay marka lacagta waynaad ogaato halkay ku baxayso si aad u yaryarayso aad uga saarto meesha wixii maalaa yacniyo dhan haddii kale waxyaabo fara badan ayaa kuusoo hoos gelgelaya waad ilaabaysa hadhowtuna halkay ka martay siday u baxday garan maayo ma xasuusto ayay kugu noqonaysaa waad garateen marka guys mabda'asi aad buu fiican insha allah haddaad ku noolaataan noloshiinu wuxuu u sameynayo qorshe dhaqaale oo dhisan oo waxaagii ogtay halkuu marayo iyo waxaad ku kala qabsanaysid si fiican ayaad uga midho dhalinaysaa waad garateen tanaasul fara badan baa kusoo khatimaya tanaasul fara badan baa la rabaa in la sameeyo markaad rabto dhaqaalahaaga inaad kobciso haddaad tahay qof dhaqaale badan oo dakhligiisu badan yahay oo lacag badan oo aad ku fakahaado ay kaa go'do dan waa halkeeda anuu lacag fara badan baa wallaahi gelin jiray fakahaad hadda waan joojiyey waxaan u joojiyeyna waxa weeyaan waxaan rabaa wixii dambe insha allah investments iyo safaro iyo waqtiyadii baa yacni ciyaalka waxay ii gaaray waqti aan iminka caalamka la soo wareego waxaan rabaa inaan iska dhoof dhoofno adduunka soo wareegno insha allah marka meelahaas aan rabo walaaliyaa lacagtu inay ii gasho insha allah taas ay igala muhiimsan suuqun taguno dharun soo iibiyo kabuu soo iibiyo ficiisi waxaan meel gaarin waa garateen hadda waxaan ku jiray
التناسل كيب أيام دي كشة كينا يا هذا واحد كشري مدبى إلا صدح بلاد أقل كي واحد كرسي عشان بنقرا في عوام بارية كلا يريرة كلا يريرة كلا يريرة در ميجان قدرة مر بشن تدار حر ميجان قدرة تدك أوبا هم بان قدرة كبردا دي هلك استمري وان يا بي واحد لقى شنين أفرت شيء وأهر يوم بالغون نقنقنا يا حاجة دم بوح كب وحاتي لدون الصنا ظلمتها عبني كاسن تساري كديك توب كاس كبردا دي أنا بارية وصباحي waxaan iibsaday dhowr sanadood ka hor oo cabaayad dhowr sanadood ka hor ilaahay bay iga sareeya sidii uu cusub yahay hal maalin maan gashay maanta igu horeysa maanta igu horeysa waxaan u maleeynaa in kabarkayga ma leeyahay shan sanadood uu ku jiray mise lix sanadood aanan maalin kaliya fursad aan gashado helin waayade indhahaygu ma bay qabeenayno xagga dambuu galay marka maanta waxaan u soo xidhay waxaan siri one time xiro maca salaama dhe alaabahan qaybinayaan dirayo ayaan ku daraya waayo style-kan hadda maba jecli waa laga baxay ma garateen marka guys iskala gura wax kala yaryareeya wax fara badan dadba u baahan adigii uma baahnid dadka u baahan si adigii wax ka fiican ku ilaahay kuugu bedelaya noloshaadu waxa ka sii yado barakowday iyadoo fududaatay iyadoo waxaan ku riyad neefsan kareysid culayskii badnaaya sidii ka kala dhacay indhahaad xitaa ka daalaysa markuu guriga xafishku ka batayo dharku indhahaad ka daalaysa hadda fuudayd baan soo dareemaya kowna ma joogo weli waa wada wallaahi alcaadiim wax fara badanna waa iska kala yaryareeyey walilaahi alxamd aad baanan ugu faraxsanahay fudaydka walilaahi alxamd markaa guys sidaas ayaa gacan adag dhaqaalaha loogu qabtaa loo maamula loo kala qayb qaybiya loola socdaa okay loo maalgashada aakhiro loo maalgashada adduunyada laga noolaada anuu cidna ma idhaahdo cunaha isqabto waxba ma investment ku sameeyo maalgeliya ama suuqa u dira waxabana ilaahayna muu odhan wada sadaqeeyo faramadhnaan ahaada ilaahay muu odhanin ilaahay wuxuu ku yidhi waxaaga ilaahay israafka iyo tabdiirka ayaabuu inoo diiday ka badbadiska un wax la daadinayo sadaqadu waa in caqli kalo mucayana oo kuu barakaysa intii kale inta kalena ka noolow waayo ilaahay wuu jecel yahay nimcadu kusii inay kaa muuqato mustaqbalkana wuxuu talagalay waa garateen marka waa taa taladan anigu ku noolahay ilaahay igu ogyahay idinkana idinla jeclahay daacadna idinla wadaagay ka faa'iidaysta noloshoo idin qurux badnaato farxad igu noolaada walaaladay qaali waa idin jeclahay meel kastoo joogtaan aad baan idiin salaamayaa.